maanta isu sheegi meena waxa geeska afka dhacay dad soomaali bayna isugu xigna waa soomaali walaalna wanaaggoodaynu jecelahay dhibaatada gaadhaa waa dhibaato walalkaa gaadhay tii horena waynu wax xunahay innagoon itaal hayn oo dhaqaalaheenna aan cidin ictiraafin oon dowrada lacagna siinin oo inaan waxba lahayn mar kastoo ay ku timaado masiibo dabeeciis soomaaliya dadaadkii jawharde kii berdiweyne dheh mar walba mucaawuro waynu iska goynaa inagoo eegayna waxaynu sunahay soomaali meela joogtaba meel walbana diyaar banu aynu ku caawino waxaanu u taakayno laakiin waxaanu leenahay talada waa la ka leeyahy soomaaliyadii soomaaliyan tanaa dhisantay haddaad adugu tan nala dhisi lahayd oo tan ku dadaal lahayd inay wanaagsanaatood qaska ka dayn lahayd adigana waxbay ku tar lahayd anaguna intan in ka badan baynu qaadi lahay maanta dagaalada geeska afrika ka socda ee jaararkeena ka socda ee ololaayay somalilan nabad buuxda ayay ku joogtaa ilaahay waa mahadale laba shicibka intiisa badan baale nabadda oo iyaguna ilaashaday waxaa kolaynu u mahadnaqaynaa dadka naftooda u huray ee maal walba u dhinta ee xabad ugu dhacdo isagoo nabadda ilaalinaya qaarad ilaa qaarad ee wada garanaysaan ee qoysaskunu ka mid ahaayeen iyagoo nabadda ilaalinaya lagu laayay ciidamadu dadka waxay dheer yihiin adigu aqoon baad ku caawinaysa adigu aqoon baad ku caawinaysa talaad bixinaysaa saa yeela saa yeela qoyahalo odaygu taluu bixinayaa baacimitorka shirkadaheena allaha barkeeye marka la adkaado loo carara lacag bay bixinaya laakiin nan naftiisa huraaya oo inaydan maanta idinku dhimaan askarigii halkaa jooga wuxuu diyaar u yahay hadday balaay dhacdo xabad soo dhacdo inay nabad galo isagu xabadda isu dhigo ilaahay baa lagu mahadiyaa in la helo dad caynkaasa oo soomaaliyaad ilaaliya hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.